مرنوب كسودو برامج كلس سولو ان سواشل كوجوي متقانا هسا علن كسومالا علن كسومالي علن كسومالي وكره لكن سومالي مو عرب ما زين كسومالو هسا waxaan doonayaa inaad ku luuqaysato heestaas oo inta aad ka garanayso hees Soomaali ah Soomaali ay tooso soo iskuuter sadaay abake nadag taageer wadiga magacada ku weyna goorin magacaaga saddexan iyo title-ka magacaaga saddexan Ahmed title-ka waxaan ka qaadanayaa هيست علنك سومالان متقن هيست علنك سومالان علنك سومالي سومال علنك سومالان سامسان وسيا قالوا لكن علنك سومالي يدا عيالك واحد كوي سومالي توصو توصو سكتي صدري تحترني تاجر ولدينه وغورين مقعاقو صدحان كسو دو شبكة عالم جيبورما نيوز magacaygu waa Ahmed Maxamed Saamax kuna magac dheer Daabid wax jeegta mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliya Soomaaliland wallahi heesta Soomaaliland Xasan Sheekh Muumin baa sabay baa leeyay laakiin ma garanayo laakiin tii Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliya tooso tooso isku tirsaday hadbatiina taagdaranay taageero waligiine liyay tooso toso isku tirsaday inantiina taagtarne taageero waligiibe saa calanka Soomaali Soomaaliland ama Soomaaliya ma garan Soomaaliland ma garan Soomaaliya garanaya Soomaaliya toso toso isku tirsaday mid kamida meheradaha ku yaala magaalada Boorama ugu horeyn magacaago saddexan kuna soo dhawow shabakada caalamiga ee Boorama News bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad mahadsantihiin aniga oo la yiraahdo Cabdi Rashiid Abdullahi Aynan ee joogana magaalada Boorama meherad kamida ha Cabdi Rashiid su'aasha ku idina waxa weey waxad sheegtaa mid kamida heesaha calanka Soomaaliya ama Soomaaliland taad garan bismillaahir rahmaanir rahiim ee Soomaa iyo magacayga deeq xasan oo muuse meeradan facebook boleeda mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliya ama Soomaaliland ha Soomaaliland garnaya Soomaaliya toos toos isku tirsada u dhawaay waad mahadsantii waan dhawaahay hay in mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliyad Allah ma wax la ilaawaa waa heesti day waxa kale dad baa sameystay tiicaanka u hay Soomaaliya toso toso isku tirsaday hadba kiina taagdarane taageero waligiine barbaxay waxa taagan mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorama magacaago saddexan iyo taysan saadi bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa weeyaan Yuusuf Maxamed Roble waxaan ahay ardaydii ka baxday jaamacadda Cabu 2013 ee mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliland ma taqaanaa maqaal ka Soomaaliya mid ka mid ah waa qaadi kara heesta Soomaaliya Soomaaliya toso toso isku tirsaday wali waxaanu ku kulay jirnaa barnaamijkii su'aalaha kadiska ee shabakada caalamiga ee Boorama News ay ku tala gashay shacabka ku nool magaalada Boorama oo booreen magacaaga saddexan iyo toban ahmed ma taqaanaa heesaha calanka Soomaaliya iyo Soomaaliland heesaha Soomaaliya waan garanayaa laakiin heesta Soomaaliyeed ma ku luuqayn kartaa Soomaaliya toso toso sutiir sabay kuldakiina taagdaranay taageer ago saddexan ku soo dhawow shabakada Boorama News بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وحيدة سعادة محمد شامع أما سعادة وداديرة إن سعادة سواشة كدي سكيل قويدين وحوي ميت كميدة هي ساعة علنك الصومالي أما سومال لم علنك الصومالي أيان حفتي السنة هي وحوي صومالي أي توصو توصو يسكو تيرسدو هل بد كينك تاك درن تاجر أول جيم مقعيق وحليدة
بستر مسعد عبد الله عثمان هو اللي بحر يا هم عليه ugu horeyn magacaaga saddexan kuna soo dhawow shabakada caalamiga ee barnaamijka dugsiga magacaygu xaraar raxmi qaliifis waxa dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee sheekh abdirahmaan sheekh nuur sheekh khaad leeyahay toosa toosa isku tiirsadaye magacaygu waxa weeye samir xuseen cabdillaahi jooga magaalada waa iska fiican masha mid ka mid ah heesaha calanka soomaaliyeed ama soomaaliland waxa hadii inuu calanka soomaaliya aqaanaa calanka soomaaliya waa soomaaliya toos isku tiirsada magacaygu saddexan waa macaan cumar biskud weeye ku soo dhawow barnaamijka shabakada Borama News waa ku soo dhawahay mid ka mid ah heesaha calanka soomaaliyeed ee Soomaaliland ma aad baan u garanayaa Soomaaliye toso toso isku tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageer waligiine ma taqaanaa mid ka mid ah heesaha calanka soomaaliyeed ama Soomaaliland haa waan aqaanaa haa waan qaadi karaa Soomaaliyey toso toso isku tiirsadaye adbatiina taagdarane taageero walidiine ku horeyn magacaaga saddex magacaaga saddexa waxa la yiraahdaa Ziyad Ayr Jaamac Ziyad maxaad ka shaqeysaa waa waxaan ka shaqeeyaa Alamiyoga mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliyeed ama Soomaaliland ma qaadi karaa hayeesan u qaadi karin Soomaaliyey toso toso isku tiirsadaye ambati la daktarane taageero waligiine arrimahan xasan maxamed aleel magacaygu yahay xasan maxamed aleel abdullahi ee soomaaliya loo qaaday soomaa october ay adaal ahaa heestay leedahay waxaan la joognaa mid ka mid ah hooyooyinka hadhuudhka ku iibiya magaalada Borama magacaaga saddexan maryam cilmi bilaal maryan heesaha calanka soomaaliyeed ama soomaali yaa ku weydiinaynaaya oya garan waayey soomaaliye toso toso isku tiirsadaye habatiina taagdarane taageero waligiine aad iyo aad ugu horeyn magacaaga saddexan iyo dugsiga magacaygu cabdishakuur ismaan muuse dhigtay dugsiga sare ee alaqsa secondary school aliyey toso toso isku tiirsadaye hadbatiina taagdarane taageero waligiine horeyn magacaaga saddexan iyo titlekaaga waye kulo waye